maxkamadda gobolka banaadir waxa ay xukun ku riday cabdulaahi axmed maxamed xaaji gaabo oo lagu eedeeyey inuu samaystay shirkad sida bangiyada u shaqaysa balse aan dowladda u diiwaangashanayn. maxkamadduna waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo lacag ganaax ah oo dhan $920,000 lacagtaas oo $1,000,000 ku dhow. maanta ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay arrintan ku tilmaameen in ay tahay mid cadaalad darro ah islamarkaana iyagu la muuqato beegsi iyaga oo sheegay in qoyska uu ganacsadahan ka soo jeedo ee reer Xaaji Gaabo ay tabanayaan dulmi hore oo ku dhacay oo ay qayb ay ka tahay dad isku qoys ahaa oo Muqdisho looga dilay sannado ka hor ama sannadkii 2017. xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Idris Cabdi Dhakhtar, maantana waxa ay tageen xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Racfaan ayay qaateen, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay isku dayayaan in ay damiin ku soo deeyaan ganacsadahan. haddaba ugu horreyn, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaan weydiiyey bar inuu faahfaahin ka bixiyo tabashada ay xildhibaanadu qabaan. runtiimiyo waa nin ganacsada ah oo la yiraahdo Cabdulaahi Xaaji Gaabo. cadaala ahaa waxa waaye ninkaas saa ka warqabtid waa ganacsada weyn waddanka laga yaqaano. waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 3 sano iyo maxaa la dhahay $1,000,000. waa adiga lacagta $980,000 waa $1,000,000 ku dhawaad waay. marka waxaa la leeyahay waxaana lagu xukumay aa la dhahay wuxuu qalad oo galay shabkina oo bangi u furtay shabki lacaana. waa arrin aan la yaabni waay. markaan arrintaas aan kasoo horjeesanay runtii waa arkaysa reer Xaaji Gaabo hadda ka hor sinkadal meesha la yidhaahdo 5 qofa loogu dilay. dowladda waxay u saartay guddi hadda dowlad lagama hayo. marka familkan taabaan laabanaynaa. hadda ninka ugu dambeeya ee xukunkiisa shalay oo dhacay ee adigaad ka hadlayso maanta, soo maxkamaddu awood uma laha in dacwad ay qaado muwaadinkana kiiska ay ku hesho ay xukun ku rido. kiiska lagu soo eedeeyey iyo dembiga maxkamadda ay sheegtay in lagu helay miyaad dafiraysa adiga? aniga markii waxaan dhegeysanayay in ninkan shabki bangi uu samaystay waddanka arkiis malaayiin dollar la dhacay, kumaan kun la dhacay, 30 milyan dad iska dhacay dowladda. runtii nin ganacsada waxaway oo ahaaba yaraatee dowladdu shaqaynayna oo ganacsada waxaway shabki waliyo waxa lagu samaynaya $300-$500 way waay. inta ani inta aan ka maqlay iwaacadda aan ka diwaaday halaas way iyo hadda koor ayagoo la gumaaday 5 qof la dilay oo ilaa hadda dadkii la gumaaday naftooda aan la siinin oo meesha ugu gumaaday tiinka deer ay tahay oo u dhowda kontroolkii maxaa la lahay dowladda ay joogtay waa nasiib darro waay. waay macnaha ninkan lagu xadgudba. marka arrimahan kaa leeyahay maanta xildhibaanada waxaa loo tagay maxkamadii, rafcaanan qaadanay waxa waaye damiiran kusoo deysanayna, haddana waxa waaye qareenaan qabsanayna ninkan waxa waaye waa lagu xadgudaan waay. waxaad ii sheegtaa kiiska garsooruhu uu sheegay in lagu helay marka la fiiriyo soo dambi culus ma aha in qofa u shaqeeya ama ganacsade u shaqeeya hab sida bangiga oo kale isagoo aan wax ruqsad ah iyo sharciyadii u haysan. ninkan ganacsadu ahaan jiray iyo familkooda ganacsada ahaan jiray shaki waa laysan jiray. hadda waxaa lagu maqalaa inuu yiri shaki aan waa haystay kiis dowladdii hore waa haystaan waa famil ganacsada waay. adiga shaki maad ku xukumaysaa $1,000,000 oo 3 sanaa ku xukumaysaa. maxaa keenaad sidaa marka adigaad ninka lacag inuu samaysanin dabu ku xadgudin male waa nin ganacsada waay. intaas colaada heerkaas aad u gaarsiinaysaane waa arrintaas waa qalad waa waxyaalahaan kasoo horjeedna waay. maxaad aaminsan tahay in marka ay salka ku hayso ama sababtu maxay tahay isleeda xukunka noocan u dhacay? wallaahi aniga ma aqaani sababta u dhacay, laakiin annaga baaritaan aan ku jirnaa hadda rafcaanan qaadanaynaa asagana banaanku noo imaana waa xildhibaanaha soo dameyntay. markaan waxyaalaha jira xaqiiqdii haddaan ogaanaynaa marka waxa waa daba kacaynaa. waxa waa annaga waxaan aaminsanahay in qalad laga dareefay. maxkamaddu kiisas badan bay xukuntay
todobaadii la soo dhaafay weliba qaarkood mas-uuliyiin ahaayeen marka soo uma muuqato in aad arrimo siyaasadeed ka leedihiin. Wallaahi arrin siyaasadeed maaha, annaga waxaan ka gubanay gargaraha dukor loo geystay oo dadka lagu laayay asagii haddana oo ganacsada weyna la yaqaano maxaalahay ganacsada ugu waaweyn Soomaaliya kamid a in heertaas looga laqmo waa qalab. Dadka lalaayay aad sheegayso dadka la dhegeysanaya qaarkood lama socdaan, dib u xasuusi, goormay dhacday? waxay dhacday 8 July 2017 waay, ayagoo ka yimid Duug ayaa waxaa baabuur ay wateen ay saarnaayeen ayaa lagu laayay tiinka beer IT. Waa arrin xataa dowladda ay maqashay guddi u saarto. Waa shan qof oo fulinkaas tagaya, laga waa taga dhalaya guddi ilaa hadda xataa maqnoodooda iyo guddigii wax jawaaba mala keen. Marka waa waa nasiib darro, haddana ninkii keliya ka hara familkaas in maxaa lalahay la taargeysado oo xukun degdeg ah lagu rido oo waxyaalahan kasoo horjeeda. Mas-uuliyiinta maxkamadda maanta aad u tagteen ama hay-adaha garsoorka, markii aad arrintan kala hadasheen maxay idiin sheegeen? racfaanka aad qaadateen ka sugan? aniga kulli racfaan aan qaadanay, annaga daawada gadaalan ka furaynaa, taas diiwaankaaga sheegi doonaa insha Allah. waxau ahaa xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in cadaalad darro lagu xukumay ganacsade ka mid ah qoyska reer Xaaji Geebo oo maxkamadda gobolka Banaadir ay shalay xukun ku riday.